guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal isagoo tixgelinaya heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ee ay wada gaareen golaha wadatashiga qaran oo ka koobnaa madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka heshiiskaas oo dhigayay in hannaanka xilliga doorashadu ay ka dhacayso dalka. Guddigu isagoo ka duulaya hawlaha iyo waajibaadka loo igmaday iyo marxaladan xasaasiga ah ee uu dalku ku jiro ayaa iyo waxa ka dhalan kara dib u dhac kale oo ku yimaada waqtiga doorashada loona baahan yahay in la xaqiijiyo sidii ay dadka Soomaaliyeed sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho hufan oo xilligeeda ku qabsoonta. Guddigu isagoo tix raacaya qodobka heshiiska ama qodobada heshiiska 17-ka Sebtembar 2020 waajibaadkiisa shaqo ee golaha wadatashiga qaran siiyeyna gudanaya si ay dalka uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah wuxuu maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Diseembar 2020 shaacinayaa taariikhda rasmiga ah ee doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka ay dhacayaan. Sida ku cad habraaca doorashada iyo heshiiska golaha wadatashiga qaran waxaa la soo hormarinayaa doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare oo ay qabanayaan baarlamaanada dowlad goboleedyada. Sidaas darteed, diiwaangelinta tartamayaasha doorashada aqalka sare waxay bilaabanaysaa 26-ka Diseembar 2020 halka lagu sugayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay liiska musharaxiinta ay soo saaraan 29-ka Diseembar 2020 waxaana doorashada kuraasta golaha aqalka sare lagu soo dhameystirayaa inta u dhaxaysa 30-ka Diseembar 2020 ilaa iyo 6-da bisha Janaayo 2020. Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay sidoo kale 7-da bisha Janaayo 2020 gudagelayaan diiwaangelinta, xaqiijinta iyo tababarista xubnaha odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah ee ka qaybgelaya xulista ergooyinka doorashada kuwaas oo lagu faahfaahinayo shuruudahooda habraacyada doorashada. Guddigu wuxuu rajaynayaa in dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ay si hufan ugu lug yeeshaan ugana wada qayb qaataan tartanka doorashada. Beelaha Soomaaliyeedna waa inay kaalintooda ka qaataan hawlaha doorashada, xulista ergooyinka iyo ka qaybgalka tartanka kuraasta labada aqal iyadoo laga fogaanayo dhammaan wixii khilaafaad keeni kara. Ugu dambeyn, korjoogayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah waa inay qaataan doorkooda ku aadan la socoshada sida doorashooyinku u dhacayaan si loo xaqiijiyo hufnaanta hannaanka doorashada dalka. Wasalaamantihiin.